السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن داودي أنا شرفت له أكو حرن جن الكينا وحي قصداني كد عدي قبرير أو أي بيله كدقين أما أي ضيعين أبه ذا إيهو يديدا إيجا أو نول نول أي إحدو ذا أغن نوليد سي أغن نمو وقدم بينتينا وحي جيريوتي جيري غريب وحان قصدا لدن كوغسو قد بنينا سيدا اللوغو باهيي براها بلشادا سي اي وانو اي عبر قادة شو اغن نقطو غير كينا بل سيكاور انتا انو قد قلين فضلاً ها اللوبين موقال كاينات لايك انو سارتو سيدو كالي ها اللوبين جنال كاينات سبسكرايب سارتو سي اد انو بير رجلسو غنباليل كنفرو سي اي كوسو غاران موقال لدي نحيغا غبردان قصدا يدوا متكا غريب سن خياليغا وحي أهيد قبر آد وقا أقلويد هو يديدا محايا لي وحي أهيد قبر دا كليا اي اي لشي هو يديدا هو يديدو قداشي دا ما اي سندلين وحكالي تاسو اي سببتي حانون كل عاي هو يديدا تاسو اما عوركاسو كهور استاقاي ان اي وحكالة داشو يدا ايا أهيد قبر دي اوغوه الرئيسي اوغونا الدنبيسي هو يديدا hooyadeeduna waxay ahayd mid aad u jecelayd gabadheeda. Markaan eegno gabadhan aabaheeda, aabaheedu wuxuu ahaa mid aad u jecel oo si waali ah u jecel gabadhiisa. Wuxuuna ahaa qof aad u jecel awlaadda. Wuxuuna ku tamanin jiray in uu helo ama uu haysto awlaad aad u fara badan oo wiilal iyo gabdhaba ah oo ku abtirsada. بل سوحو كرا لنقضي قضها ألا سبحانه وتعالى يقدر كيسا. إسلامركاس نوحو مروال بقلبي كيسا أغتما ننجري إنو أولاد بدن هلو. مدد لير كدبنا زوج كان أيا وحو قوان سدي إنو قور سدو قبر كالي. كدبنا حاس كيسي كواد أيا سياد أه أرنكاس أغا عروتي وحين الدرينتي قلبي جبآد أوين. وحانا اندهيدا كسود داتي المو آد افرابادن. وحينا كتري هدي آد دونيسو ان آد حاس كالاقورستو وا ان آد انيغا افرتا. كدبنا زوج كيدا ايا وحو كييري هدي آن كفورا وحاد اغا قادنيسا قبرد ايدا كليا اه اي آن المها كهيستو لو دبدن بنا ايدين ما اركي دونو اديغا ايو ايادا با سيداس درتيدا كومفورا ايو. كدبنا مشكلاد دا ايا هالكاس كبلاباتي. markii hooyadu ay ogaatay in zawjkeedu uu doontay gabar kale ayay intay gabadheedii yareed qaadatay waxay ka tagtay oo ay ka carartay gurigeedii waxayna u carartay oo ay aaday xaafad kale oo aad uga fogeyd halkii uu deganaa ninkeeda si uusan dib dambe u helin kadibna zawjkeeda ayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa meel walba ka raadiyay balse uma aysa suurta gelin in uu helo ama uu ogaado halka ay ku sugan yihiin. Hooyaduna waxay mar walba isku dayi jirtay in gabadheeda ay nacsiiso waalidkeeda ama aabaheeda, waxayna mar walba qalbigeeda ugu beeri jirtay naceyb aad u fara badan. Waxayna uga sheekayn jirtay qisooyin aanan jirin oo been abuur ah oo sal iyo raad toona lahayn si gabadhu ay u nacdo waalidkeeda ama aabaheeda. kadibna gabadhan yar ayaa ku weynaatay kalaamkeeda ama hadalka hooyadeeda ilaa ugu dambeyntii ay ka gaartay heer ay ku tamannido in aysan dib dambe u arkin aabaheeda waxayna mar walba caayi jirtay oo xumeyn jirtay aabaheeda iyada oo aaminsan in aabaheeda uu iyada iyo hooyadeedba ka tagay oo ka cararay iyada oo yar taasoo aan ahayn mid sax ah ama xaqiiqo ah ugu dambeyntiina waxaa la soo gaaray waqti waqtiyada ka mid ah oo hooyadaanu aysan weligeeda ku fekerin in tan oo kale ay dhici doonto. Arrintaasoo ahayd in gabadheeda ay soo doonteen rag aad u fara badan, balse gabadheedu waa ay diidi jirtay oo mar walba shuruudo ayay hor dhigi jirtay ilaa dhammaan raggii ay ka wada carareen. Ugu dambeyntiina gabadhan da'deeda ayaa soo gaartay 30 sano. sidoo kale hooyadeedana waxaa aad ugu sii darnaanayay xanuunka da'deeduna waa ay weynaatay gabadhuna waa ay shaqayn jirtay si ay ugu suura gasho in ay daaweyso hooyadeeda balse xanuunka ayaa hooyadan ka tanbatay waxayna ogaatay in mar dhow ay nolosha ka faaruqayso
كدبنا قبضي ده انتي لفدي ستي ايي وحي كتري قبضي ديي انيقا ايا الظلميي ابهاقا وقدن بينا والاقما مارمان ان اد اوغاتو حقيقة دا ابها قوحو اها نين واناكسن او اد او واناكسن وحونا اها مد اذيقا سي اد اه كود جعل سيدوكا لانيقا اد ايو اي جعلا وحونا ديدنا ان او افرو بلس انيقا ايا كم سيري او ديدي ان ان اقبلو فكرة دا اه ان او قرسدو حاس كالاباد سبب تاس درتي اذا ايان اذيقا او ير انتان كسو قاتي كالاسو عراري قري جيني اذيقنا ابو اياد ليدا هاي وحان لغايا با ان او حاس قابو اذيقنا وحان لغايا با ان اد والالو ليدا هاي او اي جوغان والالا هاگا او او دلي ابا هاگا اي ديب او رادي وحينا او شاكتي هالكي او كسوغنا ابا هيدا كدمنا وا اي جيريو تي هو يديدا كدبنا قبضي أي مركي أي آستي هو يديدا كدب وحي قدق الشي إن أي رادي سو آبهيدا كدبنا مركي أي سو قارتي هلكي أو كسوغنا آبهيدا وحي هشي حاسكي أو قبي آبهيدا إيو وليبا ولا لهيدا أو أي حاسكاني أود الشي آبهيدا بلسما أي سنهلين آبهيدا محايا لي كهور انتا ايسان سوگارين ايو آبه هيدا نلوشا كفاروقي او واو جيريو دي كدمنا قبردان اياد دارين تي ان حبين ايو مالين قده هيدا اي كن نقطي مد رجي اه او حدنا اغون اه او اي كدين تين آبه هيد ايو هو يداد با حتا والاله هيدي او او للي آبه هيدا وا اي اسك اريين او ما ايسان سود دوينين بلسها بريرته دا كليا اي اي قبتي ايا قادتي او قرقه دا كسو دا ويسي كدنا قبردان ايا وحي قدق الشي ان اي شقرات ستو سي اي سان عدنا عليس او قنقنن وحينا حالت دان كسو نايد إلا ايو ساقال سانو إلا عمري قيدو او كسو قاري صدون ايو ساقال سانو وحينا قبرداني ويدي او قبي اهام با كبور بوري رجده دي قوركا وحينا كم مشقوشي شاقده دا او كليا سي اي اما ريساتو نلوشي دا مالي مالمها كميد اه اي اي وحي لجوكتي نين غنعصده اه او اسكالها ميل دركالوغو ايبيو يدونا نين كان او شاقين جيرتي نين كان عمريجي سونا وحو اها ميد كووين كونتون سانو كدبنا وا ايس بارتين وحونا اوغاداي غبدان قصاديدا كدبنا ارنكيدا ايا كو عسلااداي او سي اد اه ايو اوغا علول خوماداي ارنكيدا نين كان غنعسدها اهنا وحو اهان جيري نين كو تمنين جيري ان مرؤن او ويل دالو كدبنا وحو غوانسداي ان غبدان او غورسادو كدبنا وحو كاودسداي ان اي كا اقباشو او ايس غورسادان كدبنا قبردان ايا سو دوويسي او كا اقباشي بلسا وحي كتيري وا اناد رأي جيدا قادا حاسكاغا كواد هدي اي كوغو وافقدو وان اسغورسانينا هدي اي ديدانا وحوال بواقدر ايو قرال اي كتيري كدبنا قرقيسا اي اي او راعدي او وحي اسبرتين حاسكيسا ايو قبليهيسا ايوغنا سي آد اه اي اي اوغو فرحين امان شهيدا بلسي حاس كان كواد إيو قبلها دو وحي أهايين سيدا أبي سوين أوكالي سيدا ظاهر كأه وحي قبردان أولا تعامليين سي واناكسن أو آد أو واناكسن بلسي وحا قدهو دا أوغو أوغو قرسنا سن إيو نعيب آد أفربادن ماركي قوركو أو دعاي أو قبردان إيو نينكان غنعصدها أيس قرسدين حاس كيسا كواد إيو قبله سأيا سي آد أه قبردان أوغو صور دواديه أو آد أو دحقالي سيدا ظاهر كأحنا وحيكو أورانجيرين أذيق وحا تهي قبر آن آد أجعلنا هاي هدنا وحا تهي سيرت فرحد دينا إسلام مركاسنا آبهو داكو ما أوسن جيرين حسابتو دا محايا لي وحي إسلاهايين دا ديسو آد أي أي أويناتيه أو وحا آد أسو لواتي جيري ديسا وحا لغا يابا مالين إيو هبين قدو هيدا إن أوكو جيري يودو حانون كيسا إيو دا أوينان تيسا أوغي waxa kaliya ee maskaxdoodu ay ka fikiraysayna waxay ahaayeen xoolihiisa oo kaliya waxayna ka baqayeen in aabahoodu uu gabadhan ilmo ka dhalo oo kadibna ilmahaas uu la qaybsado dhalkooda waxa kaliya ay si aad ah uga baqayeen waxay ahayd in gabadhani ay wiil dhasho
si aad ah ayay uga cabsi qabeen. Haddana sidaas oo ay tahay waxay ku oran jireen, wallahi waxaan doonaynaa in aad inoo dhasho, wiil aan ku faraxno oo walaal iyo garabba inoo noqda. Balse waxaan ka baqaynaa in ay kugu dhacaan wixii ku dhacay hooyadaada oo kale, oo uu kugu dhaco isla cudurkii hooyadaada ku dhacay markaad dhasho kadib. Oo kadibna aad noqoto mid madhalays ah oo dib dambe aanan waxba u dhalin ilaa aad ka dhimato. Waxayna bilaabeen in ay u wadaan oo ay u geeyaan dhakhaatiir iyaga raacsanaa oo iyaga taabacsanaa, kuwaasoo ku qanciyay oo gabadhan ku qanciyay isla kalaamka ama hadalka ay ku lahaayeen xaaska koowaad iyo gabdhaheeda, ilaa gabadhaani ay ka baqday oo ay ka bilowday in ay ku kalsoonaato hadalkooda. Kadibna waxay ku tiri, bal maxaan sameeyaa? Markaas bay waxay ku yiraahdeen, aabbaheena guurso, nala noolow, balse waxaan kaaga digaynaa sanadaha ugu horreeya in aad wax dhasho ilaa arrinkaas aad xal ugu hesho. Kadibna gabadhan ayaa hadalkooda maqashay oo qaadatay, waxayna bilowday in ay qaadato daawooyinka looga hortago uurka. Zawjkeedana arrinkan ma oga oo wuxuu sugayaa in ay u dhasho xaaskiisa. Kadibna dhowr bilood kadib ayuu zawjkeedu wuxuu ogaaday in xaaskiisu ay qaadato daawooyin looga hortago uurka. Kadibna si toos ah ayuu intuu u waajahay ayuu weydiiyey oo wuxuu ku yiri, maxaa kugu dhacay? Anigu waxaan ku guursaday in aad wiil ii dhasho. Markaas bay waxay ku tiri, wallaahi xaaskaaga iyo gabdhahaaga ayaa waxay ii sheegeen in arrintaasi ay khatar aad u weyn ku tahay nolosheyda. Waxayna u sheegtay dhammaan wixii soo dhexmaray iyada iyo xaaskiisa koowaad iyo gabdhihiisaba. Kadibna dhakhtar intuu u qaaday ayuu wuxuu soo xaqiijiyey in aysan qabin wax cudur ah oo ayna awoodo in ay wax dhasho. Kadibna gabadha ayaa ku qanacday dhakhtarka hadalkiisa, waxayna iska joojisay daawooyinkii ay qaadan jirtay oo ay uga hortagi jirtay in ay uur qaado. Wa subxaanallah, gabadhan ayaa laba isbuuc kadib uur qaaday. Kadibna waxaa ogaaday xaaskiisii koowaad iyo gabdhihiisa, kuwaasoo gabadhan uurkeedu uu ku noqday walwal iyo walbahaar iyo cabsi aad u fara badan. Kadibna waxay sugayeen in maalmuhu ay si dhaqsi ah ku socdaan si ay u xaqiijiyaan in ay gabar ku siddo caloosheeda, waxayna ka baqdin qabeen in uurkeedu uu wiil noqdo. Kadibna ayaamo ka bacdi ayay waxay ogaadeen in ay wiil ku siddo caloosha. Kadibna waalidoodii ayay waali ugu darsantay, waxayna bilaabeen in ay sameeyaan dhagarro iyo shirqoollo ay ku doonayaan in ay uga takhallusaan ilmahan yar ee caloosha ku jira. Waxayna doonayeen in ay ilmahan yar ku soo ridaan waddo walba iyo qaab walba oo ay ugu suurageli kartaba. Wa subxaanallah, mar walba Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadinayay dhagartooda. Ilaa ugu dambeyn, zawjkeedu uu ka dareemay arrin ama shay gariib ah, oo kadibna uu ka manciyay ama uu ka reebay in dib dambe ay u tagto xaaskiisa koowaad iyo gabdhihiisa ama ay la tacaamusho. Kadibna gabadhan ayaa dhex joogtay oo ku sugnaatay gurigeeda ilaa laga soo gaaray bilihii ugu dambeeyay ama bishii ugu dambeysay ee uurkeeda. Xaaskii koowaad iyo gabdhaheedana waalidoodii ayaa aad u sii darnaatay. Kadibna waxay bilaabeen in ay raadiyaan ilaa ay ka soo ogaadeen hospitaalka ay ku dhali doonto iyo umulisada ka umulin doonta oo daryeeli doonta xaaladdeeda. Kadibna umulisadii ka umulinaysay ayay waxay u soo bandhigeen maal ama dhaqaale aad u fara badan, iyagoona ka doonayay hal arrin oo keliya. Arrintaasoo ahayd in kiniinka ugu dambeeya ee la siiyo hooyada uurka leh si looga caawiyo ilmaha yar ee caloosha ku jira in uu dhammaystirmo sambabihiisa ay ugu beddesho kiniin kale oo dhimasho sababaya. Ugu dambeyntiina waa ay u suura gashay in gabadhan ay siiyaan kiniinkii sunta ahaa. Kadibna gabadhan xaaladdeeda ayaa aad u sii xumaatay ilaa ugu dambeyntii ay dhulka ku dhacday. Kadibna dhakhaatiirtii ayaa loogu yeeray, balse Alle subxaanahu wa tacaala doonistiisa ayaa wax walba ka weyn. Gabadhii waa ay geeriyootay, zawjkeedana waa uu la joogay.
isagoo arkaya ayay hortiisa ku sakaraadayeen xaaskiisa iyo wiilkiisa uu ku hamin jiray ama uu ku riyoon jiray in maalin maalmaha kamid ah uu arki doono isagoo aanan waxba u qaban karin oo waxna aanan u samayn karin kadibna odaygii ayaa murug iyo oohin la fadhiistay sidoo kale janaasadii ayaa waxaa loo qaaday qolkii diyaarinta meydadka ama qolkii meydadka lagu dhaqayay balse gabadhii meydadka dhaqaysay ayaa waxay aragtay shay gariib ah waxay aragtay in gabadhan caloosheedu ay dhaqdhaqaaqayso markii ugu horreysay waa ay ka baqday balse markii ay u soo dhawaatay ayay waxay aragtay in ilmaha ku jira caloosheeda uu nool yahay isla markiiba waxay la xiriirtay dhakhaatiirta kadibna dhakhtarkii ayaa yimid oo wuxuu arkay in canugii ku jiray caloosheeda uu nool yahay isla markiina wuxuu gaarsiiyey zawjkeeda wuxuuna ku yidhi wiilkaagu waa uu nool yahay waa in aan isla hadda qallin ku samaynaa xaaskaaga oo aan ka dhalinnaa qallinkii loo sameeyeyna wuxuu ahaa mid ka mid ah camaliyaadkii ugu gariibsanaa ama camaliyaadkii dhalmada ee ugu gariibsanaa ee loo sameeyey qof dhintay kadibna wiilkii yaraa ayaa nolosha u soo baxay isaga oo nool oo caafimaad qabaa kadibna zawjkii ayaa wiilkiisii yaraa intuu qaaday wuxuu u dhiibay xaaskiisa iyo gabdhihiisa si ay u ilaaliyaan oo ay u daryeelaan isaguna wuxuu aaday inuu soo aaso xaaskiisa kadibna waxaa ninkan kedis ama lama filaan ku noqotay inuu arkay in xaaskiisa iyo gabdhihiisu ay si aad ah ugu faraxsanaayeen dhimashada xaaskiisa labaad iyagoo markii hore sida daahirka ah muujisan jiray inay jecel yihiin oo sheegi jiray in ay jecel yihiin oo ay tahay walaashooda kadibna wuxuu u baqay wiilkiisii yaraa markaasbu wuxuu ku fekeray inuu kaamiro qarsoon u dhigo si uu ugu sameeyo dabagal oo uu codkoodana u dhagaysto ilaa uu ugu kalsoonaado oo qalbigiisu uu ugu kalsoonaado oo uu xaqiijiyo in wiilkiisa uu ku jiro gacan aamin ah kadibna waxaa la gaaray laxdaadkii ugu adkaa uguna xanuunka badnaa wuxuu ninkaani arkay xaaskiisa oo barkin wejiga ka saaraysa wiilkiisii yaraa oo sidoo kale ceejinaysa si ay u disho sidoo kale wuxuu maqlay gabdhihiisii oo ka shuuraynaya oo ka tashanaya qaabka ay u dili lahaayeen waxayna aad ugu faraxsanaayeen in ay ka takhalluseen ilmahan yar hooyadiisa kadibna zawjka ayaa baxay oo arrinkooda gaarsiiyey booliska wuxuuna ka badbaadsaday wiilkiisa ugu dambayntiina xaaskiisa ayaa qiratay dhammaan waxyaabihii ay samaysay waxayna booliska u sheegtay gabadhii umulisada ahayd ee arrinkan u fududaysay ugu dambayntii xaaskan koowaad iyo gabdhaheeda waxay dilkan u geysteen maal iyo xoolo adduun darteeda balse hal shay kama aysan qaadanin bal gabagabadoodu ama nihaayadoodu waxay noqotay in ay xabsi ku dambeeyaan dil ayay geysteen iyagiina waa la xabisay tani waa ciqaabtooda adduunyada balse waxa alle subxaanahu wa tacaala agtiisa u taalla xisaab aad u daran iyo cadaab aad u xanuun badan ugu dambayntii qisadan waxaa ka buuxda waa nooyin iyo cibro qaadashooyin aad u fara badan gabadhan dhibaatadeeda waxay ku soo bilaabatay bilowgii dhalashadeeda sababo la xiriira in hooyadeedu ay nacayb ugu beeri jirtay aabbaheeda wayna ka manicin jirtay waxayna ka dhigtay in ay ku noolaato cimrigeeda inta ugu badan nolol agoonnimo ah iyada oo aanan arkin aabbaheeda isaga oo weliba nool markii ay aabbaheeda raadisay si ay u aragtana waa uu ka horgeeriyooday oo ma aysan arkin aabbaheeda ayaa qalbiga ugu beeri jirtay xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb ay qalbiga ka nacsiin jirtay aabbaheeda waa sida ay sameeyaan in fara badan oo dadka ka mid ah maanta marka ay kala tagaan ama ay isfuraan allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan dadow owlaaddiina ha ka dhigina shay ama arrin aad xaqiina isku duudsiisaan ama midba uu midka kale ku ciqaabo wallaahi carruurtu wax badan ayay khasaari doonaan alle ooga baqa carruurtiina hana ka dhigina carruurtiina in ay ku noolaadaan nolol agoonnimo ah idinka oo adduunyada ku nool
maxayelay idinku ma garan kartaan halka ay arrimuhu ku dambeyn doonaan ama halka ay gabagabadu noqon doonto gabadhan hadii ay la noolaan lahayd aabaheeda iyo hooyadeeda gabagabadoodu sidaan ma aysan noqoteen qisadaanuna ma aysan noqoteen qisadeeda ogowna wax walba oo aad samayso in aadan adduunyada ka qaadanaynin markii laga reebo xaqaaga iyo risqigaaga iyo nasiibkaaga oo uu alle subxaanahu wa tacaala horay kuugu qoray ogaadana in aad dhiman doontaan oo aad alle subxaanahu wa tacaala la kulmi doontaan oo qof walba uu keligiisa alle subxaanahu wa tacaala hor istaagi doono wakafaa billaahi wakiila هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.